waxaana wanaagsan daawadyaasha qiimaha iyo qadirinta naga mudan meel walba aad joogtaan halkani waa markhaati t v kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka daawadaasha qiimaha iyo qadirinta naga mudan oo barnaamijkeena qodobada aynu dirada ku saari doono hadi allah awoodila u raali ka noqdo waxa kamid ah digniin xoogan oo laga bixinaya in madaxweynaha ruushka uu ku dhawaaqi doono maalmaha soo aadan dagaalweyne lagu qaado waddanka ukrain laguna ciribtirayo ciidamada waddankaasi waxaan idiin helnaa xoogaha sirdoonka la helaya iyo macluumaad dheeraada oo dagaaladan ku saabsan sidoo kale daawadayal barnaamijkeena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xog laga helay madaxweynaha waddanka ukrain iyo qoyskiisa oo si dhirqi ah kaga badbaaday commandos wadanka ruushka qodobadan ayaan idin hena markale soo dhawaada dadngucusubtangsonlsbbenos facebookmaraati tvnga dawnsanasoo faaloar muuqaakana noosii shargare mahadsanid aynu ku bilowno saraakiisha u k ayaa sheegay inay ka cabsi qabaan in madaxweynaha ruushka valadimir putin uu ku dhawaaqo dagaal dhan walba ah isla markaana uu balaariyo howlgalka militari ee uu ka wada ukrein maalinta guusha ruushka ee sagaalka may warbixinta ay soo saareen saraakiishan ayaa waxay uga digeen in butin uu bedelo waxa uu ruushka ugu yaray howlgalka militari ee gaarka ah ee ka, ka socda yukrein una bedelo ku dhawaaqis rasmi ah oo dagaal dhan walba ah si loo dejiyo carada ay dareemayaan ciidamada ruushka waa sida ay hadalka u dhigeen waxa ay sheegeen in saraakiisha sarsare ee militariga ruushka oo doonaya inay magdhow ka bixiyaan khasaarihii ka soo gaaray weeraradii ay qaadeen ay ka codsanayaan butin in halku dhiggii howlgalka militariga gaarka ah uu ku bedelo howlgal ballaaran islamarkaana lagu qaado guud ahaan waddanka yukrain moscow waxa ay ku tilmaantay waxa ay ka sameynaysa yukrein inay tahay howlgal gaar ah oo hubka lagaga dhigayo yukrein loogana ilaalinayo yu naasiyiinta balse kief iyo hogaamiyaasha reer galbeedka ayaa sheegay intani ay marmarsiyo beena utahay dagaalka gardarada ah ee ruushka ee aan sababta lahayn wargeysku waxa uu tilmaamay in haddii putin uu ku dhawaaqo dagaal ka dhana yukrain moscow ay awood u yeelan doonto inay qorto dad badan kuna sii hayn karto ciidanka muddo ka badan sidii caadiga ahayd sidoo kale soo rogto sharci dagaal iyo sidoo kale inay taageero ka codsato xulafadeeda sida belaruus warbixinta waxa ay u sababaysay wasiirka difaaca ingiriiska pen oo ka digay suurtagalnimada in la maalgeliyo taariikhda bandhigga sanadlaha ah ee moscow si loogu dhawaaqo dagaal isagoo sheegay in putin uu ku guuldaraystay inta badan yoolkiisa dagaalka ukrein lagana yaabo in uu si rasmi ah ugu dhawaaqo dagaal culus wasiirka ayaa intaasi ku daray in aanu la yaabi doonin in haddii ruushka uu ku dhawaaqo mey in dagaalka ay kula jiraan naasiyinta caalamka oo uu sheegay inay u ina baahan yihiin abaabul ballaaran oo ay sameeyaan shacabka ruushka sidoo kalena wasiirka waxa uu tilmaamay in ruushka ay ka go-an tahay in uu qabsado guud ahaan waddanka ukrein laakiin markan howlgalka madaxweyne putin uu ku dhawaaqi doono ay ka duwanaan doonto howlgallada kale dagaalkana uu noqon doono mid yeeshaa wejiyo aada uga adag kuwii hore geesta kalena haddii aynu eegno madaxweynaha waddanka yukrein viladimir seloneski ayaa laga soo xigtay isaga iyo qoyskiisaba inay ka badbaadeen qorshe şey ay kumaandoosta ruushka ku doonayeen in ay ku qabtaan ama ku dilaan kadib bilowgii weerarka ruushka uu ku qaaday wadanka ukrain bishii februaaryo wargeeska lagu magacaaboda times ee kasoo baxa ingiriiska ayaa sheegay in madaxweynaa ukrain vlodimir selonesk iyo qoyskiisa ay waxyar un u jirsadeen in ay dilaan kumaandoosta ruushka ama sidoo kale ay qabtaan kadib markii ay galeen caasimadda kiif isla markii uu bilowday howlgalka milatariga ruushka afar i laatnki februaayo sida laga soo xigtay wareysyo cusub oo uu bixiyey madaxweynaha waddanka ee ukraine seloneski iyo qaar ka mid ah saraakiishiisa ciidamada islamarkaana ay siiyeen saxafiga mareykanka ee simon ayaa waxa uu ku sheegay in markii weerarka uu bilowday waa berigii hore in isaga iyo xaaskiisa ay marqura ka war heleen eejugta culus ee eh, dhacaysa ee eh, dhanka caasimadda sidoo kalena ay isu diyaariyeen in caruurtooda u sheegaan in xaladdu ay adag tahay laakiin isla markiiba waxaa militariga ukrain ay u sheegeen madaxweynaha ruushka silonski in kommaandoska ruushka ay baarashuud ku galeen kiefe si ay udilaan ama u qabtaan isaga iyo qoyskiisa ciidamada ruushka ayaa daqiiqado u jirsaday eesiliniski iyo qoyskiisa halkii ay ku sugnaayeen xafiisyada madaxtooyadana waxa uu sheegay madaxweynuhu inaysan ahayn meel ammaanah sidaasi darteedna ciidanku waxay ka codsadeen in ay baxaan laakiin madaxweynaha ayaa diiday inuu halkaasi isaga baxo iyadoo ciidamada ukrain ay waddooyinka kula dagaalamayeen ruushka ilaalada madaxtooyaduna waxa isku dayeen in ay xeraan ee dhammaan aagaga madaxtooyada iyo sidoo kale inay xiraan meel walba oo ka mid a gudaha dhismaha waxayna isticmaalayeen wax walba oo lagu xiri karo albaab walba oo laga soo geli karo xitaa haddii ay ahaan lahaayeen alwaaxyo iyo sidoo kale biro wargeeska ayaa sheegay in tirooyin kale ay gabaad ka dhigteen xarunta madaxtooyada selonisk oo uu ku jiro afhayeenka baarlamaanka rusland ma jirin wax cabsi ah oo ka muuqatay wejiga madaxweyne seloneski sidaasi waxaa sheegay gudoomiyaha baarlamaanka wadanka ukrain hase ahaatee sugaashu waxa ay ahayd sidee tani ay ku dhici kartaa waxaan dareennay ayuu yidhi guddoomiyaha in markan nidaamkeenni uu burburayo habeenkii maalintii ugu horreysay ee dagaalka ayaa waxaa dagaalo culus ay ka dhaceen agagaarka degmada silonski wuxuu uu weli ku sugnaa isaga iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa xitaa ilaaladiisa gaarka ah dhanka aagga madaxtooyada waxaana sidoo kale loo qaybiyey jaakadaha aanu xabadda karin ilaalada waxa ay damiyeen dhammaan nalalkii olox oo ah kaaliyaha sare ee salonski ayaa wariyaha waxa uu u sheegay in maalintii ugu horreysay ciidamada ruushku ay sameeyeen laba isku day oo ay ku doonayeen in ay ku galaan dhismaha habeenkii labaad ee dagaalka fariin muuqaal ah ayuu soo duubay saloniski iyo sidoo kale koox ka mid ah ciidamadii isaga la joogtay waxa ay xirnaayeen dareyska ciidanka ee cagaaran oo markaa noqon doona dharkooda waqhtiga dagaalka intauu socdo dhammaan waxaan halkan u joognaa inaan difaacno madax bannaanidayada iyo sidoo kale madax banaanida dalkeenna ayuu yiri madaxweynaha salloniski waxa uu diiday dalabyo uga yimid mareykanka iyo ingiriiska oo ahaa in ay ciidan usoo diraan si ay isaga markaasi uga saaran kief isagooo mid ka mid ah saraakiisha washington na kadka telefoonka ku yiri waxaan u baahannahay rasaas uma baahnin duulimaad saloniski ayaa ilaa iyo hadda ku adkaystay in uu ku sugnaado gudaha ee magaalada caasimadda ah e kif halkaas oo e, hadda la filayo ruushka inuu ku soo qaadi doono dullaan aada uga xoogan dullaanadii hore ee horay uu ugu soo qaaday deegaano badan iyo sidoo kale degmooyin ka mid a waddanka yukrein madaxweynaha ruushka faladimir puntin waxaa la sugayaa hadda in uu ku dhawaaqo dagaalka madambeysa dagaalkii gabagabada isla markaana uu doonayo in gebi ahaanba dhagaal nooc walba ah lagu qaado waddanka yukrein taas oo xaalada kasii dari karta sababto ay tahay ciidamada wadanka yukrein dhammaantood dagaalka si saxa ayay u wada galeen oo askar badan ayaa dhimatay kuwa ay dhaawacmeen hubkoodii waa la burburiyey keliya hadda haddii lagu soo qaado dagaal kale oo hor leh waxay ka dhigan tahay in aysan sii awoodi doonin inay gudaha wadankaasi isu sii difaacaan ama ay dagaalo kale kala sii hortagaan ciidamada wadanka ruushka haddii aanay helin ciidamo kaga yimaada dhanka saaxiibadood taasna ma aha wax suuragal ah oo ilaa hadda ma jirto cid kusoo dhiirin karta in ciidamo ay usoo dirto gudaha wadanka yukrain si a ula dagaalamaan kuwa ruushkaabadamu ckumramatulai wbarakaatu